madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsan yahay ahlusunnaha la igula duulo, madasha badbaadada galmudug iyosa shir qabanin, xaggee maanta la sheegay yaa wax iga sheegay. Xalka kaliya galmudug ay leedahay runtaan kuu sheegaya waa in lagu sameeyo leadership change, isbeddel hoggaanka haddaan lagu sameynay galmudug khatar waxay ugu jirtaa inay baxdo. Madashu markaa dee waa dadkii ka tali lahaa oo u soo istaagi lahaa. Marka ma subax madow maan idhahna, meesha maxaa laga sheegay miyaan idhahna, ogtahay. Marka taasi ayaan ka leeyahay waa saxantahay. Madasha badbaadada galmudug waa madal siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin dad badan oo reer galmudug ah oo xisbina ma ahan dee, oo waa madalna waxaa la yidhahda meel isugu yimaado oo platform ah oo dadka siyaasiyiinta ee reer galmudug ee aqoonyahan kale siyaasiyiinta leh cid kasta leh u furan. Ujeedka halmid weeye, wadanku waa federaal, dowladda federaalka ahi waa iskaletanka guud, laakiin wadanku wuxuu ku tartamayaa dowlad goboleedyo weeye. Marka reer galmudug aan nahay, baahi jirtaa loo aasaasay, baahidaas jirtaa wax weye mid amni, mid horumar. Waxaan aragnay in aan xooggeenna iyo energigeenna iyo tabarteennaba ku midayno sidii galmudug loo badbaadin lahaa. Waaba dhahayaaba badbaadadaas hore la ii weydiiyey, badbaadada waxaad badbaadisaa qofku baahida markaas, hadduu biyo u baahan yahad ku badbaadini, hadduu siyaasad u baahan yahad badbaadinaysaa, way dayacan tahay. Galmudug baa dayacan. Marka annagu waxaan nahay dhuuxii iyo maskaxdii iyo okiyaalihii galmudug baa halkan ku midoobay. Ujeedku waxa weeye maamulkiibaa ka xun, hoggaankiiyaa ka xun galmudug. Runtii ma ahan personal attack, ma aha. Sababtu waxay tahay galmudug laba sano iyo xoogaa ayuu hadda madaxweyne Axmed Cabdikaariye dhaafay. Horumarka deegaanka iyo degmooyinkana asal waxuu ah in degmada iyo la dhiso golihii deegaanka mashruucan JBLJ la yidhaahdo, hal degmo oo la gaalkacyo oo iyana dadkii deegaanku ay runtii aad ay ugu mitideen, maahane waxba waa ka dhaqaaqi lahay. Ammaanka gacanta waa sii baxaya, madaxweynihii dalxiis iyo haddeertaana baan saddex kursiyo oo lagu dhigay koonfur galbeedan u socdaa. Marka anna waxaan ka jawaabnaa baahida galmudug, waan ka jawaabnaa ujeedkeenu halmid weeye, waa in maamulkaas la xoojiyo. Maamulkaas hadda wuxuu yahay hoggaanka laga bedelo, hore loo socodsiiyo. Madaxweyne wuxuu ku mashquulsan yahay madaxweyne ku-xigeenkii bedel hadduu kibro, yaa social media wax ka sheegay, yaa igu maqan, madashii xaggee maanta shir ku qabanaysaa iyosa qabanin, waxaas ku mashquulsan yahay. Hoggaankii kuma mashquulsana, hoggaankii kuma mashquulsana. Madashu marka waxay u taagan tahay toosinta iyo tawjiihinta iyo ifinta baahida galmudug weeye. Marka ma inaad wax dumisiin oo aad dee meesha ka saartiin qoorqoor, kadib dambe tallaabo kale la qaado, mase inaad tala ahaan tiraahdeen war waa tanaay arrinta galmudug. Hadda anigu jabhad maniyan oo hadda meesha ka tuurtiin ma dhahayno. Galmudug dee institutionist ay leedahay magac ahaan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan, xukuumad ayay leedahay. Marka dee ma ogtahay waa la qiimeeyaa oo markii ay xaaladu socoto guri dhisayo meeshaasu ka dumi rabo. Marka aragtid marka inuu dumi rabo, halka option oo kaliya aad leedahay wax weeye waa inaad badbaadisid guriga waxa ku jiran ka saartid, isagana hadduu dayactirmi kale dayac kale hadii kale guri cusub la dhiso. Marka xilligii dhaliisha iyo tilmaamaha hadda galmudug waa soo dhaaftay. Xaqiiqatan madaxweynuhu uma diyaarsana, diyaarna uma aha inuu galmudug hogaamiyo. Annaguna dee waxaan nahay hoggaankii dee siyaasadeed iyo dhuuxeedii baan nahay, stakeholders baan nahay. Marka waxaan leenahay war madaxweynuhu dayeysa gacantaada ku dumine. Xaqiiqatan madaxweynuhu meeshii shabaab baa hadda jira waddankii. Hadda aan kula hadlayo dadkii qabiil ahaan isku aabulayaan, waxaan ka baqayaa inta soonka lagu jiro in galmudug inta badan ugu muhiimsan ay gacanta ka bixi doonto. Madaxweynihii marka maba jiraba meeshii, maba u socdo. Hal saddex adoo unbu waa asaga u priority ka dhigtay. Horta marka koowaad niman la yidhaah ahlusunno oo niman culumaa oo shabaab la diriir jira oo jooga waa maya dee ahlusunno waa stakeholder, waa nimankii waddanka nabadgelya waagii galmudug ay inta la midaynay qayb la yaqaanay ahayd. Hadda marka culummada ahlusunna waljamaaca waa culumo la yaqaano annaga ka mid ah, hadday siyaasiyiin u aasaasan yihiin xaqi u leeyihiin. Madaxweynihii wuxuu ku mashquulsan yahay ahlusunnaha la igula duulo, madasha badbaadada galmudug iyosa shir qabanin, xaggee maanta la sheegay yaa wax iga sheegay. Xalka kaliya galmudug ay leedahay runtaan kuu sheegaya waa in lagu sameeyo leadership change, isbeddel hoggaanka haddaan lagu sameynay galmudug khatar waxay ugu jirtaa inay baxdo. Madashu markaa dee waa dadkii ka tali lahaa oo u soo istaagi lahaa. Marka ma subax madow maan idhahna, meesha maxaa laga sheegay miyaan idhahna, ogtahay. Marka taasi ayaan ka leeyahay taas. Madaxweyne, doorasho ku yimid sidaa sheegta adinkuna waa ixtiraamaysiin hay'adihii sharciga iyo constitution-ka meesha ka jiray.
markaad arabtiin aad wax bedeshiin oo aad process sharci amirtiin oo inaad keentiin kow iyo laba iyo saddex iyo waxyaabihii caqabadihii jiray iyo fursadihii la haystay ee waxna lagu bedeli karay maxaan ku dhahay waxna khasaareyn karay marka adinka maxaa hadda idiin muuqda kow iyo laba aad odhan kartiin oo madaxweyne qoorqoor mas-uuliyaddiisa uu ku gabay oo aada leedihiin taas iyo taas aa noo muuqataan mana u qalmo masii joogo maya waa la yaqaanaa dee mas-uuliyadda maamul waadba waa taqaanaa adiga hadda t v aad ka socotaa tifiga markaa shaqaad waxay saaran tahay markaad aniga wareysa iga qaadayso mechanismis iyo facilities aad u baahan tahay aw kamari ama ka warqaadihii aw kursigii la fadhiisa laha maogtahay institution waa institution marka galmudug waxa weeye way dhisnayd galmudug waxaa loo dhiibay qoorqoor iyadoo nabad qabta oo in qaybo badan oo lix degmo afar degmo toban degmo weeye horta sida caadiga ahayd afar degmo gacanta oo galmudug marka kuma jirin lix degmo si fuule gacanta galmudug ugu jirtay xaqiiqatan marka maanta ku shigay degmo ka madax bannaan shabaab cabad waa qaakoona ugu xigta waxaan ka baqaya in halkan canshuur hataa laga qaado runtii wax kale maaha waxay u baahnayd in wixii jiray la xoojiyo ugu yaraan annaga hal midaana lagu dhalin karaha waxaana lagu jaalanjagari karaa waa waxqabad fiiri annaga mucaarad naga dhig waa qaadanan inaan idhaahno war wax lama qaban kan lama qaban laakiin hadduu leer ammaankii shala saan waha maantay intaana ku darsantay airborki shala sidaan ah sidaana ku dartan shala deked ma jirin maanta dekedaa jirta jidkaana jirta shaqa abuuristkaana jirta sidaana isbedeliyay golihii deegaanka intaana la dhisay haddiina la dhihi lahaa annagu annaga moogta isxirayna moogta de maxaana lagu jaalanjagaraynayaa ilaa dowladnimo wax laga yaqaana waa la yaqaanaa garanaysaa ma jirto runtii dadka reer galmudug waa dad firfircoon dowladnimada diyaar u ah waddankan federaal weeye tartanka u fiirso puntland iyo galmudug daris weeye hadda ree puntland deked dhan oo garacad la yidhahda bilaabanay dhameeyeen hadda ay shaqadeeda bilaabanaysaa ayraboradeedii waxeedii ma ujeedaa xoolo iyo maskax iyo muruq ma way haystaan reer galmudug hogaan dhaqaaqiy u baahan yihiin hogaankaasi laayihiin runtii mana aha inaan aniga ataagaya madaxweynaha laakiin de waa baahi jirta marka haddii lagu madi ma waxaan dhahnaa marka yaan laga hadlin xaqiiq jirta qiyaamay noqonaysaa ma ogoshahay xukuumaddii oo madaxweyne ugu sarreeya in lala hadlo lala fariisto la yidhaahdo war nooca kan baan u baahannahay sidaanna waad waxbaa ku qaban weydeen sidaanna waxbaa ku qaban kartiin taladii ma laysku ogol yahay ma dhegtegi kartiin dhulsamareebo halka mase xamar baa un fariimaha ka diraysay maya dadkan oo ku jira madashu maba ahaba kooxba ma ahanba waa deegaanka deegaankii kale joogaan annaga waana la yaqaanaa aniga hadda taytalkii aad sheegtay xildhibaanadii waxa ku jira federaal oo iyagoo federaalah la yaqiinay galmudug wasiiro ka soo noqday waxay isku dayeen inay wax ka toosiyaan madaxweynaha kaabaan ogow qoorqoor sida uu shal ku yimid barse sax ma ahayn laakiin waxaa ninka kaliya oo helay taageero bulshadii oo wada dhan iyo taageero dowladda federaalka ahayd marka dee haddii laga faa'iidaysan waayey talo kale annaga uma baahnin waxaan u baahannahay nin ama galmudug u shaqeeya oo baahidan wax ka qaba muuqata amaanta meeshii haddaadan meeshii kama tagay waxna kama tare lama rabee ee annaga talo aan madaxweynaha haddaa kula fadhiisna aan kala hadlan siyaasad oon kala gorgortoon meeshaba kuma jirto sideeda annaga uma nihiin gorgortodoon iyo wax kala doon galmudug hagaajinta iyo toosintoodaana taas weeyaan wax kale oo meesha imaan karaan ma jiraan ahadusuno stakeholderska ku dirtay waa sax baarlamaankii labaatan iyo kulahayd hatana hubaysan aragtida galmudug badbaadinteeda iyo wax ka bedelkeeda ay ku yeelan karto intee la agtahay wallahi de ahlusunna waa ma sheegaba de waxa weeye waa qayb dhan oo jirtay bay ahayd labaatan xildhibaan bay kulahaayeen maba ahaynba maanta kiis kaloo ahlusunna inuu soo noqdo waxay ku soo noqotay waa dayacada iyo fashalka madaxweynaha weeye shala waa lala hadlay xildhibaan in kusoo darsaday soo maaha de intaasay ahayd mid kale aad wax kale la sameey waa la dagaalay waa la diray dhowr kun oo ciidan ah ahlusunna sida loo diraa farmaajo halkan dakararay ayuu geeyey gurceel waa lalaay hal mid uu ka lahaa doorashadii soo boobka ahayd in xildhibaanada loo soo dhacaan haddii run la sheegayo ciidamadii gurceel ahlusunna lagu baabi'inayay waa maanta galmudug lagu difaaco wasiil iyo waa kala go-ayaan iyo gaalkacay waataa baxdo oo meesha ugu istaraatiijiyaniyad hoobiyaa lala soo dhacay aaw ciidamadii marka fiiri aawey maanta farmaajana mar dambe waa qoorqoor ma ku taageeray galmudug iyo qoraaniga wixii uu u dirsaday qoorqoor waa soo fuliyey awalna de intenshinka farmaajo maaha in galmudug bala taageera ma ogta dadka reer galmudug marka ceelna uma qodna cidna uma maqlada shee jir haddii taagan yihiin madaxweyne marka hadduu dad dhaqaaqo oo isbedelo oo uu dhaqaaqo galmudug ee hadda uu muujiyo wacdaro hadduu muujiyo waa dhihi karaa war ninka waa dhaqaaqee bal aan
aan garab istaag, waa garab istaagayna. Marka intaas aan dhihi lahaa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.